jacayl ay u qabaan calankooda iyo muhiimadda ay u leeyihiin maalmaha xurriyadda oo ugu suntan maalmo kuweyn ayaa sababtay inay si iskooda ay isugu soo baxaan si ay u muujiyaan muhiimadda maalmahan, balse waxaa jirta halis ay si fudud ugu nugul yihiin oo qayb ahaan ka timaada dabaaldega islamarkaana aan lagu baraarugsanayn. xilliyada munaasabadaha dabaaldegu ay jiraan waxyaabaha dabaaldega loo adeegsado waxaa ka mid a rasaas noolnool oo ciidamadu ay ridaan, taas oo sababta dhimasho iyo dhaawac soo gaara dad meelo kala duwan jooga. kani waa xildhibaan cilmi maxamed nuur oo ka tirsan golaha shacabka soomaaliya xarunta madaxtooyada, gaar ahaan goobtii munaasabadda xuska 26 June ay ka socotay oo ay ku sugnaayeen madaxda qaranka ayay kula dhacday xabad wiifta ah oo ka timid rasaastii dabaaldega sidiisa si la mid ahna magaalada muqdisho isbitaalada ku yaalla. waxaa isla habeenkaas la dhigay dad fara badan oo xabado habow ahi ay ku dhaceen, waxaana xildhibaanku uu iga warramay sida ay wax u gaareen. calansaarkii baa la sameeyey marka dadku markii ay bannaanka u soo baxeen ee barxaddii baabuurta laga raacayay ay joogaan oo dhammaan la wada sugayo baabuurta runtii oo dad aad u fara badani ay joogaan oo muxuu ahay madaxdii qaranka ayaa runtii xabidda wiiftada anigoo taagan oo baabuurkayga sugaya ayay gacanta midig igaga dhacday oo halkaa baabacada hore ah muxuu ahaa ayay intay xagga dhabarka kaga timiday bay baabacada sacabka dhex fadhiisatay oo mogtay waxaanan dee uun filayaa uun inay xabad markii dhammaan ogaaday xabad kalaashinkoofa oo kolleysaan filayo meel fog laga soo riday inay markaasi ay ahayd. marka taasaa runtii muxuu ahaa runtii dhaawac geysay markiiba anigu dee waxaanan filayn bay ahayd si caadiyaan iskaga joogay meesha rag fara badan oo madaxa meesha joogay oon isla hadlaynay oo rag iyo dumarba leh marka anoo meeshii taagan unbay markaasi xabaddii waxaan filan waaye igu noqotay inay markaa jugtii iyo gacantii oo soo kogtay iyo muxuu ahaa dhiigga yaacaya iyo waxaa unbaan ku baraarugay. Dr. Cilmi ayaa sheegay in dayacaad xagga caafimaadka ah ay ka jirta madaxtooyada Soomaaliya waqtina ay qaadatay inuu adeeg caafimaad ka helo isbitaal gaar loo leeyahay oo isagu uu mar dambe si iskiis ah u tegay. isbitaalka runtii goor muxuu ahaayey meeshii cabaar baa horta laysku muxuu ahaa la wareegay in ambalaas la raadsho in isbitaalkii la geeyaa runtii muxuu ahaayey aan waqtigan ku daahay iyadoo dhiiggiina uu socdo cabsi baa runtii markii horebay gashay markaan cabaar meesha joogay inuu dhiig bax igu dhaco. waxaan runtii xusid mudan inaan meel munaasib sidaasa oo weyn oo runtii muxuu ahaayey intaasoo madaxii iskugu imanayaan oo munaasabad noocaasa lagu qabanayo in haddana aysan jirin wax emergency ahoo deg deg qof loola gaari kara haddii uu xanuun ku dhaco ama waxba gaadhaan. berigii hore waxaan ku ogaa meesha inuu clinic jiri jiray laakiin habeenkaa runtii waxa la xaqiijiyay inuu clinic aanu shaqaynaynin, waxyaaloo dawooyina aysan jirin, dhakhtar hadda deg deg loo helayaana aysan jirin, ambalaas meelahaas aanu ka dhoweyn lagu qaado qofka. arrintaasi runtii meesha waxay keentay baylaha weyn baa meesha xagga caafimaadka markii la eego ummad soomaaliyeed oo madaxooho badan oo halkaa iskugu wada timid oo golayaal badan ay xarun ku leeyihiin inaanay xarun deg degahoo caafimaadii aysan jirin runtii waxay noqotay anigana walwal gaar ay sii gelisay. kadibna waxaa la geeyey isbitaalka yarda meel baa la geeyey badda agteeda halkaasaa runtii nin dhakhtar aha oo muxuu ahaayey suuriya oo physician ah ayaa laylaslayaan runtii anigu si toosa ula xidhiidhay marka wuxuu ku dadaalay inuu iga saaro xabaddii iga saaro. intii aan meesha ku jiray markaa waxaa la keenay islaan runtii la yidhi waxaa idna kaga dhacday caloosha ayay xabadahii wiiftadii kaga dhaceen oo rasaastii baa dhex fadhida muxuu ahaayey caloosha dhex fadhida labadaa case oo moogtay runtii ay xabadihii la ridayay ay ku soo dhaceen baa runtii aan meesha iskugu nimidnay labadooda midna waa iga sii dambeyso qalliinkaa ku socday anigana muxuu ahaayey halkaasaa xabadii laygaga saaray. qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada muqdisho gaar ahaan dad markaasi waxaan la kulannay xubno ka mid a ehelkooda saameyn ay ku yeelatay rasaasta loogu dabaaldego maalmaha xurriyadda iyo xilliyada kale ee fantasiyo ay ka jiraan magaalada muqdisho, waxaana dowladda soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay ugu baaqeen in markaasi la xakameeyo dhibaatada arrintan ka dhalan karta, isla markaana dabaaldega iyo farxadda loo isticmaalo
waxyaabo markaasi aan dhibaato u geysanayn shacabka laakiin waxyaabahan xabadaha iyo dabaaldegyada xabadaha la socdaan waxyaabooyin badan oo dhibaato ah leeyihiin sida anaga hadda nagu dhacday sanadkii hore gabar ayaa nooga dhimato qareebo aan naho madaxa kaga dhacday xabada marka waxaan ka codsanaynaa dowladda dhibaatada ay ku hayso maxuu ahaa ku soo diraysa xabadaha amba askaraha meelaha jooga xabadaha iyo dhishiikooyinka la ridaayo fadlan waxaan ka codsanaynaa haddaan annaga soomaali aan nahay aan u hadlayo dhallinyarada soomaaliyeed iyo qoysaska soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisho in ay xabadahaasi naga yareeyaan ay naga joojiyaan waxyaaba aan dadka waxya gaarsiinaynin waa inaan lagu dabaaldegaa xildhibaanka ayaa ku baaqay in dabaaldega loo isticmaalo waxyaabo aan halis u keenaynin bulshada xagga muxuu ahaay runtii arrintan si looga gaashaanto inaynu runtii balqoriga xakamayno oo qorigu uu mas-uul muxuu ahaa gacantiisa uu ku jiro oo muxuu ahaayey sida loo isticmaalayana disibiliin loo yeelo oo qofka rasaastiisa lagula xisaabtamo oo munaasabadaha noocan oo kale xabad nool aan loo ridin qofku meelaha baadiyaha iyo duurka waa ka ridi karaa laakiin magaalooyin camiran oo sidan oo kale bulshadu u buuxdo in xabada nool la riridaayey oo uu dhulku kala sarsareeyey weliba hadda madaxtooyadu waa ka sarraysaa dhulka kaceel gaabta jooga hadduu rido madaxtooyada iyo meelaha sare ay ku wada dhacaysa dad fara badan baa la sheegayaa inay xabaddii wiiftadii ay wax yeeshay dee munaasabaddeennii ee farxadda ahayd inay dad ku le'daan maaha